xubnihi guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee maalmihii u dambeeyay ba ku sugnay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyrgaab ayaa maanta wajigii labaad ee tababarka shaqaalaha komishanka ee doorashada madaxtinimada Soomaaliland ee gobolka Sanaag soo gabagabeeyay iyagoo halkaasina ku dhaariyay qaybtii u dambeysay ee shaqaalahaasi kamid ka ahayd waxana halkaasii ugu horeeyay ba shaqaalaha kala sii dardaarmay mid kamid ah xubnaha guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland inoo soo gabagaboobay guud ahaan tababaradii ka socday gobolkan Sanaag ee lagu toobaray hawlwadeenada ka hawlgalaya goobaha dalka ee doorasho oo in muddo aba kruntii ka soo socday halkan kuna toobaranayeen qaabka iyo hanaanka ay u qabanayaan doorashada taas oo si hufan san horan u sheegnay markana sheegayna uga socday kuna soo dhamaatay si khayra waxaanay tilmaamaysaa inay nagu soo fooleedahay doorashadii oo ajandihii iyo jadwalkii aynu dejisanay ay ka mid ahayd maalmahan oo kale inay dhammaato tababarku oo runtii dhammaaday waxa sidoo kale maanta lagu dhaariyay xubnaha howlwadeenada ka howlgalaya goobaha doorashada versity tababarka waxaanu u kala qaybnay laba qaybood labada qaybood qaybtii hore waan dhamaynay qaybtii labaad oo maanta ah ayaa inoo soo gabagabeysa alxamdulillaah waxaanu ku dhamaynay maxay tahay si nabadgelyo leh ardaydiina waxay u qaadatay maxay tahay si Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrgaab.